بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستلا فيتوريا سيمبر خياش ميل باتشوكتين. هاستلا فيتوريا سيمبر خياش ميل باتشوكتين. حبيب مناكسن وحانكم مخنا سفر ومجالكا سفرتي دو مركان صور دمستي سدح الشاهد لما الشاو يكسر دماتي ما انت سدحت وما انت وان صلبت وحان صومر اي مقالة بون اصحابان كل ايها ايضان اللي قوع الزمي وحان حالي تغي حفلة معرضها الوصو بندق ايوه صورة the new artist مركا صورة الوصو بندق ايوه حيهات صورة ايالك اي حنانة دا قرآن waxay ahaayeen laba jir saddex jir iyo afar jir waxyaalka xanaanada dhigto wax cajiibaan kala kulmay ciyaalkii waxaan kala kulmay something unbelievable ah oo fantastic ah oo aan la ooyey xataa farxad daraadeed aan dhigay khayridaada iyo hadalkaagu ma adan qasaan ajuujin soomaalidu waa taqaanin dadk waaweyn ay da'deedu kale waa kala qaybsan yihiin dadka ubadkana waxa waaye waxay ku koriyaan wax sort of khabyaarada meesha marka waxay la soo bandhigay keeneen calamo calankii soomaaliya bulugo badan ayaa meesha la keenay iyo kuwii jarmalka kan afghanistan kan pakistan kan mauritania kan afrika kan meel walbo ee adduunka ubadka yurub jooga ee maanta qaxootiga iyo kuwa ay kuwa deganba calamadooda yaa meesha marka saarnaa iyo abitaan yar iyo buskud iyo keed iyo waxyaalo yaro marka artiistka waxay fiirinayeen ubadkaa yaryar sawiro ay iskool ku sawiraan dee anigu markaan ubad arko ajuujil waxaa ahaa ubadkaa la sheekaystaan dhexgala iyagaan aad u aada marka naagtii meesha macradka haysatay hadlaysay burger masterkii ka socotay iyo hablo kaleo association oo dee meesha waxay ku qabtaan male waxay ubad ku sheegaan maya xataa waxa waxay ka hadlaa waa iskaga shaqaystaan dadka salaamihi asalaami waana mid cabitaan baan soo qaatay waxaa cunayay buskud ciyaalku marka way ordayeen way dhedheeliyeen ciyaalku waxay sameeyeen marka dumarka qaarkood kuwa waxaa loo dhiibay calankii galmudugu wataa yar xanshee kuwa waxuu wataa calanka somaliland wiil gabar waxay wadataa jubbaland qof walba hooyadeed waa ku qoslay ay wadataa inan yar oo kursi ku fadhiso ilaahay nigu dhaariyo lugeeda xataa dhulka ma gaarayaan kursigiiyay kasoo degi weysa intee u socotaa yar marka inantu ag fadhiyaan intee socotaa iyalkaasaan u socdaa inantii waan soo dejiyey ilaahayga sare inantii yarsay u socotay waxay u tagtay kii calanka soomaaliland wada way ka qaaday calankii buluuggee soomaaliya u dhibtay haddana intay fiirisay gabar kaloo calankii galmudug wadato iyaday walaashay labadoodii labada calan ay ka qaaday calankii soomaaliya u dhibtay gabadha marka waa saddex jir kuusan tahay cuk ku kalaa yimid waxay watay kii jubbaland way ka qaaday waxay u dhibtay kii soomaali koo kale halkaas fadhiyo iyo gabar walaashii waxay wataan kii puntland labadii buu ka qaaday laba cunno soomaali u dhibta tii saaka carootay marka se usoo socotay tiri wariya kii yaraa ay tiri iska dhig way ka dhigtay calankii soomaalilandi u dhibtay laba dhexdana way soo noqotay cuk calankii ka qaaday calankii soomaaliya u dhibtay waaya fiirinaanishanada hooyadiiyaa soo sagtay mayay tiri adigaa soomaaliya hayso kani waa somaliland haddana cunugii somaliland calankiiyaa loo dhiibay haddana ay kuusay wax naqday markaa jag waa tabtay calankii somaliland ka qaatay kii soomaaliya u dhibtay kii soomaliland ka qaatay dasbinkay ku tuurtay habar kalaa soo buddo habar gidir oo la garanayo khatara inta gabadhiiyay ku qeylisay mar dambaa ka qaadanay tiri calankiisu waa kan waa galmudug ay cunugii calankii laga dhigay calan galmuda loo dhigay loodageesay fiirisa marti marti sii jeesta
calankii galmudug qaaday qashkii ku durtukii waxay u dhiibtay ee soomaali aniga ilna igu soo fariistay. Maanta nin cunugta waxay ka shaqaynaysa cunugii caalan jarmal qaato ama caalan maamul goboleed qaato way ka dhigaysa ka soomaalida u dhiibaysa. Hirtiyadeeda marka u yeeray kaale magaca deeku hay ana mid khamaan hayt abha khanata wa ule maxaan caadi hooya ikaa bartay abaytir kwanta baal waytir calanka soomaaliya calankan waay calanka jarmalka calankan waayitir aruutaaradaa saxsan ciyaalkii waxabay wato ayaa haddana hooyooyinkooda u tegay islaamiga soo kicin tii saxa ugu darmeed way ka qaaday tii abargeed way ka qaaday tii puntland waa laga qaaday ta soomaaliya calamadii haddana ku safeen isugee tiri haddana jig way socotaa calamadii kaan ukrisay calamada soomaaliya u dhiibay markii dambe tii soomaaliya tii cunug ku qirisay hooyo wax ma kuu sheegaa u yiri ani kan baan doonayaa uyiri kan baan doonayaa kii abargeed wuxuu yiri hooyo ani kanaan doonayaa calanka formaajaan doonayaa uyiri waa ilmo yar yaryaa saddex jir waa ilmihii la hadlay waxay cunayeen maxaa barata ani sawirkaasaa sawir u yiri midwa tusa markaasaan u yeeri magaca markaasaa tiri deekha le dhaa hay deek kaale deek yaris kaale kuusi haya itu sawirkaaga waxay sawirtay saay u xariiqday daaro adaadasa markaasaa eray maxaa waaya daarahaan bay tiri muqdisho waay maxaa dhacaaya maxaa ku qortaa yari ii micnay af jarmalka waxay ku qortay jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed federal government of somalia waa dowladda kula maamulka waa this is the government of muqdisho waa saddex jir ya marka waxaa ii caddaatay saddex jirkii iyo ininkii ooyee yiri wixii aabayaasheen nagu shubay iyo hooyooyinkeen nagu shubay waa naga shubtay dee kuwaana wixii lagu shubay yurubay ku dhasheene waa kaa diidanee calanka soomaaliyeed la booday marka waxaan leeyahay yes we can waa naqan karnaa ummad isjecelo walaala ah malaa'igtaa ilmaha waa malaa'ig wax bay saadayaan berigii soomaaliya ciyaalkaa dagaal noo saaday maanta ciyaalkii soomaalidu waxay saadinayaan la republic of somalia dowladdii quwadda laheed ee soomaaliyeed ee midnimo qaran ahayd mana ay arkinya saddex jir laba jir tu iskana dhaceysa socon kara xitaa calankiiyaa loo dhiibay wadatay soomaalida markaasaan iri ay kan maa jeceshaa miskaas aniga waa yara ishooday markaasaa microfona laygu soo dhaweeyey yara hadalaa la yidhi okay gabar afar iyo toban jilaa joogta waxaa ira af soomaaliga si fiican u garanaysaa haa aniga ingiriisa ku hadlaya af soomaalan ku hadlaya se yaryarkaa yaryar ii dhegeystaa hooyoorkiiskata maya maya ingiriisa ku hadalno gaalada mi fahamto adaa ii micnaynaya adaa micnaynaya ana ii turjubana okay tir microfonkii waxaan iri we have two parts waxaanu leenahay irisa adinka uleedihiin taariikh waxaan soo qaatay sayid maxamed cabdulxasan taariikhdiisi daraawiishta diyaarada lagu dagaalay waxaanu leenahay elders waxaanu leenahay kings aan soo qaatay suldaankii aan ka hadlay maalinta dhaweeday suldaanka soomaaliya ahaa suldaanka tuni ayaan soo qaatay oo centuries oo boqorka kasoo hadlay suldaan faqi aan ka hadlay haddana waxaan kasoo hadlay oon usoo laabtay waxaan idhi the time of british protector we used to have elders oo heshiis galo oo dadka soo dhaweeyey waxaan soo qaatay taariikhdii xaaji baxnaan iyo ku jiro odayaashii xaaji bile iyo xaaji miyateen iyo this people waxa waa yari they were our first generation we used to have that time I sort of professors xaaji baxnaan iyo maxamuud aadan dhariyaan soo qaatay waxay ka baxeen dugsiga sare ee sheekh dugsiga sare sheekhaa jiray secondary school ahaa iyo waxaa jiray camuud oo iyadana jaamacad ahe this people aa iri aabayaashooda noo madi ahayen geeljiray ahayen togdheeray ku dhasheen more of this people waxay ku dhasheen ari howd
saas tahay tan waalidiintii qur-aanka garanaya, diinta garanaya, zeel ka yimid awdal ka yimid hargeysa ka yimid boorama ka yimid zeel ka yimid cerigaabo iyo meelba ka yimid detrit inay ilmahooda qaarna geeli u dhiba qaarna geeli kasoo reebaan iskuul geliyaan, iyadoo de waagaa la dhioran jiray ninka iskuul dhigto waa nin gaala. So we used to have firing. This, those they are our elders, our fathers, grandfathers. Sayyidka bilaawi. But Baghdad wax kusoo bartay, qaar diini bartay, qaar cilmiya bartay. These two guys are Mahmoud Aden Dere iyo Haji Baxnaan. Especially Haji Baxnaan, he was a professor. Wuxuu kasoo baxay Oxford University. He used to dress very well. Dowladdii Soomaaliya lixdankii markii la bilaabin, raggaa ee maanta Somaliland diidan Soomaalinimada ayaa horta midnimada keenay. Raggaana waxay ahaayeen dad shaqeyn jiray. Maxamuud Aden Dere wuxuu ahaa shipline-ka Soomaaliya inuu haystay. He was a very brilliant mulaaxu ku fiicnaa. Xaaji Baxnaan trademark u ahaa, programmatic u ahaa, wuxuu ahaa nin tijaaro ku dheer. Warshadda hargaha asaa bilaabay oo sort of a lot of money kasoo gashay. Wuxuu ahaa exporter, wuxuu ahaa nin haddana macalinnimadii ka tegin oo generation generation walaalihii dhan ay macalimiin yihiin, ay Axmed Bili waa garanaysiin, Saciid Xaaji Bili waa iyo Xaaji Baxnaan waa garanaysiin, walaalihii waxay ahaayeen macalimiin. Soomaaliya la yimid heer jaamacadaha la gaaray, they were the first professors oo la foole ayay macruuf kaheed oo macalimiintay soo saari jireen. Marka waxaa yidhi hadalkan waxaan usoo qaataa ari dhallinyaradu u sheegaya. Now yes we can, had I. Inantaa yaray kuusanay maanta dhan ku mashquulsanayd inay calamadan qurunka ee odayaasha keeneen inay dasbinka ku tuurtay kii soomaalidu u dhiibto. Adinkaan weydinayaa marka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hadalkay kuma khasaarin. Waa la guulaystay. Ubadkii yaraa ee Soomaaliya arag, hadday sawirayaan dowladdii Soomaaliya, haddii oo kuwii hooyooyinkan inkaarta qabay calamada usoo wada dhiidhiibay Puntland iyo Galmudug iyo kan iyo Somaliland ata ee haddana tu yar usoo baxdo ka aruurinayso ka tuureyso dasbin ku ridayso kan qabso dhees kan waay kii Soomaalida. Look the brain, look the action. Maantu waan gaarnay. Actionka fiiri ilmaha yaryara imaanaya Yurub ku dhashay. Tu waxaad joogta xijaaban maxaa furuud may maayata an mushra farxay kusalba wiil kusalba calankii Jarmalku baska qaat waa laga dhigay waxa loo dhiibay kii Soomaaliya. They are the future. Waxaa yidhi waa hope, waa rajada aan leenahay, waxaa yidhi waa success, waa guusha aan leenahay, iyo waa futureka mustaqbalka aan leenahay. Marka gabadhaa yaray ku fikirtay habeenkii dhan ku mashquulneed calamadaanay islaamaha usoo dhiibeen inay ka daadiso ay ka Soomaalida u dhiibto yaa u dirsaday maxaa dhacay? Tani waa laba xaniyood. Xaniyay leedahay raganima ku jiro iyo wadaninimo. Waa talent ilaaha ku dhaliy. Marka waxaan leeyahay meel baad joogteen, aad iyo aad baan ugu farxay arrinkaan la kulmay. Sawiradoodan fiirinaya ciyaal Afghanistan qof walba wuxuu ka hadlayay dhibaatada waddankiisa jirto. Ay kuuso waxay ku mashquulsanayd sidii xaawataako inay nin walba calan u dhiibto Soomaaliya. Ay ka qaaday waxaan afartan odayaasha keenay inankii xasuustuu yidhi wixii nalagu shubay waad naga shubtay. Marka waxaan leeyahay islaamahan u sheegaya, ka daaya ciyaalka calanka Soomaaliland iyo calanka Galmudug iyo Puntland, ka daaya anaada midaan nii sheegaya arrinkaan ila hadlay. Today we are in Germany. Germany, Hitler, dadku wuu dhamay. They were divided. East Germany, West Germany. Qaarkii ugu madax adkaa Ruushka loo dhiibay ku kala maray kana loo dhiibay. West and East. After 50 years waa la isku darsamay. Kii Berlin ma uusan diidin ani East Germany ahay. Ani kuma darsanayo Westangan uu ka yimid Hitler, dadku laayay. Waa Soomaalida hadda waxay tiraahda. Hadda aadan baxnaan oo kaloo Soomaalinimada ku jirta kunjiga adeerkii aad wargeysa jo haddaan u tago dho adeer maxaad ka leedahay midnimada Soomaaliya inuu dilaba laga yaabo maxaa dhacsa boogtiya wali qoyan. Like it's not that. Dowladdii Soomaaliya dee siyaad barame ahayna shacabka Soomaaliya u ah. Haye dowladdii Soomaaliya ayaa hargeysa burburiso diyaarad ku garaacdaa liya Soomaa. Dee Jarmalka, West Germany, East, Hitler wuu burburiyey Berlin meel walba.
maanta soo xaq uma leho kan is germany inuu dhaho mayaano is germany ahaanaya ma ku darsamaya jarmalka kale is not mental maaha dadka wax bartay edna markii hadlaysaan rabaa hadalka soo qaado maanta somaliland wax walba dhahay at least waa inaad federaalka ka mid maqata maxaa dhacayna dee soomaali wayna dishay adigaa wax ii sheegi karti male aabbeyaa ku dhintay walaalkiiya ku dhintay all the world waa lagu dhintay meel walba meel walbaa lagu dhintay dee marka anigu soomaaliya dish dowladdii soomaaliya maxamed siyaad baree daaroodka aheedaa waxay dileen isaaqoo dhan soomaali ma naqanay dee ma dhihi karo dhulka soomaaliya leh you are somaliland mayaani soomaaliya kuma darsamayo somaliland ah war dee somaliland waa maxay adigu waa lagu dilay iyaga waa isdileen haddaad wax dilaysaa muuse biixi iyo tagoor iyo balaay aa sheegaysa soo waxa waaye ilmihii yaraa gartay what is the means nabadda waxay tahay maxaa dhacayna maskaxdeeda waxay ku shaqaynaysaa waa bii-ada ay joogto iskuule haysta nabada haysta waxay ku fikiray dalkeen waxay ka fikiray inay government dhisto adigana waxaa ka fikiraysaa dowladaan jirin aqoonsiyaan rabaa leeda no jermankaa metel kaaga soo qaada east germany west germany aa loo kala qeyba dee east markii derbiga la jibinayay ma uusan odhan ani kuma darsamaya west oo hitleraa ka dhashay oo wuu ilaayay wuu idilay ani yahuuda ay east germany waa inay jirtaa that is not mechanism ma waa laba shayon meel wada marin soomaali waa soomaali ilmahaa sakiirkaa galad adigana waxaa loo wareegaysaa jubbaland ogaadeena ku kale wuxuu loo wareegayaa koonfur galbeed arlaadi hadday wax cusub tahay eelay we are one nation we are one citizenship hadda inkastoo madaxdii basboora kale wataa in the same time ummad muslima rasuulka caleyhi salatu wasalam wuxuu yihi min faraqa alwaxda laysa minni ninkii ummad islaam ah oo mideysan wada dhashay wiilii adeerkii abtigii ah ninkii kala qaado yihi laysa minni waa munaafiq waa malcuun waa munaafiqnimo ninka ku oranaya ani maanta somalilana ay waa go-aya waa budci waa budci wuxuu keensaday diin aan meesha olinba somalias one yes we can amile face to face aa la dhahay barnaamijka face to face keenu waa inuu naqdaa we are somalis hasta la victoria sempre qaash maa salaama